بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقرأ الله سبحانه وتعالى ما هذا الكفار سكله عندما ينسكده وسلامه مناسبة لهذا قيمة بدن له إن وجهنا نحن وليشين تا لبدا وسير يسودوين سودويت وسير بمسوه وسهلة تا فمن تبهر أقران كا يسير حقيق وسهلة فمن تبهر أقران كا يسير قوتين تا وسير كأنه هره محمد حاجي عندنا هذا السلام وسيرة عصبة كله وريه وسير بوحنا الدنياها وينها وكناو الدنياها كنت كناسية الدوركا وهذا هيدا كصعوتها وسيرة كلا عدوه لكل ذي هاي الدنياها الدنيا كل شيء كمان مناك قرنك اللي ما نظر كل شيء كل دولة ديجانك بارامانك يبهوي تلاش قيسا وسيرة هم بنت بيرع لما أنت واحد كل سلام يا سلام تسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدي runtii sharaf weyn bay noqotay dhammaanteen in maalin walba taayirka horumarka qaran ku dhan u socdo waana hiigsanayna mid ka mid ah yoolka iyo gaarka qaranka miyuu inuu gaaro xilka iyo mas-uuliyadaha la hayaana maalinba ay yihiin qaar qor isku dhiiba oo ay ka mid tahay sunnaha dowladnimo waxaan doonayaa inaan halkii ku soo gootino wasiirkeennii hore wasaaradda horumarinta beeraha saaxiibkay maxamed xaaji oo leh saaxiibka inuu wadatuno qof walba iyo mas-uul walba intaa uu xilka hayo wuxuu ku sharfan yahay wixii uu qaranka usoo qabtay waxaan ku sagootayna intaa uu soo joogay taariikhda uu ku ahaa wasaaradda horumarinta beeraha waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa oo miiskii golaha nagula soo biiray wasiir cabdiqaadir iimaan oon isagana leenahay qalbi furan aynu kusoo wada dhaweynaynaa haddaan nahay golihii wasiirada iyo haddaan nahay kooxdii kale ee uga shaqeynta lahaa iyaganaan soo dhaweyn waxaan sidoo kale aad iyo aad usoo dhaweynaynaa wasiir yurubaabeen cabdi cumar oo iyadana runtii ah qof aad u qiimo badan halgamaya sharafta iyo hiigsiga qaranka halkuu socdana garanaysa waxaa leeyahay nasiib wanaagsan bay wasaaradda beeruhu leedahayo mar haddii cabdiqaadir iimaan yurub isku biirsadeen waxaanad ka filan wax soo saar fara badan hadduu ilaahay idhaahdo iyagana waxaa la soo dhawaada beeruhu waxay ka mid yihiin halkii maanta u baahanahay inaan u guurno waxaan ognahay in dunidii maanta ku jirto go-doon in la kala galay dagaalka ruushka ka socda saame wax ku keenay inay badda madow xoranto badaacasna waxay ku jirtaa garandeer aanu dareemayno inay qaalihii inay qaali garoobi doonaan inshuransiga ay maraakiibta ku jiraan taasoo saameyn ugu yeelanaysa maceeshadeena kala duwanayd ee noo soo maraysa inay noqoto inay gabaabsi gasho marka waxaan xoojinayaa in la xoojiyo wax soo saarka beeraha ganacsatadeenuna inay ku dhiiradaan inay resooska dalkeena maalgashadaan dhul baynu haysanaa wanaagsan waxaanu kaloo haysanaa cimilo wanaagsan biyaheennu ma foga haddii cilbiyada loo baahdo waxaan jeclaan lahaa inay wasaaraddu u tafaxaydato in loo guuro wax soo saarka casriga ah oynu ka guurno garowgan iyo arbakhidan sanadkii mar la beero oynu u guurno cash crobkii aynu u guurno waxyaabaha faraha badan leen u baahanna in la dhoofiyo saaxiibka jabaal baa ka fadhiya marka ganacsi laga hadlayo wuxuu ugu jecel yahay wax dalkiisu soo saara uu dhoofiyo iibiyo waxaa lacagta adaga inaga baxaysaa si aynu ugu badbaado waana dalkeena maalgelinaa waxaa ku hogaaminaya waa wasaaradda beeruhu inay inoo qorshayso sanad walba waxaan priority-ga siinayno een u baahanahay in dalka oo dhan laga beero waxaa sidoo kale aada usoo dhaweynaya saaxiibkii maxamuud warsamalka aan ka arkay wasnale wasiiradeena cusbaa hambalyaan leeyahay sagooti wanaagsan labada wasiirna waa laba wasiiro qiimo badan wasaaraddan aada usoo dhaweyso hay-adahan soo wada shaqeynay wasaaradda qayb baan ka ah wasiiro igad baa halkan joogta oo mashruuc weyn oo arag laydhaa oo isbedelka cimilada iyo dadka sidii loo bari lahaa inay bartaan si loo xiro moosaska inay bartaan modern farming systemka diribitigationka iyo water harvestment waxaa lahaa dadkiina u baahan in aada loo baro bay awoodda saaraan wasaaraddana wada shaqeyn wanaagsan baa lahay markii aan wada shaqeynaynay waxaan idin rajeynaya mustaqbal wanaagsan waxaan leeyahay hambalyo wasiirada cusubnaa